أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوادو ورقة صباحنا ما أعلن سيدة ميديا وصباحنا ما سبدي أخو رب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي علي قود لاوي أومر كالهور استاقي دمع فرماجي يفاد ياسين إسلام مركاسيني مرمر سيئ يابلا أشيغي رقي لو دير سدي مقالة جوهر سراكيل كاترسان سردونك سوماليا أو وكيلك فرماجي فهد ياسين وجيد كيوذون ياهاي إن أي قود لاوي كليهي شيان بوبك قار كميدا هاي كراستا قولها الشعبك أي بارلمانك سوماليا أيا مالين تي أفراد كسوغن حارون تهير شبيلي مقالة جوهر سيدا أي شيغين حبنا كاترسان هول ودينا دا حفيز كمدح وين قود لاوي كلان قرسودي أو ساعد بضان قاتي أيا كدا عي مدح تويدا جوهر كدي مركي قواري مرايدا مدو أي حارون تاكو تغين سراكيل كالسعوتي في الصوماليا سراكي شاني وحا هو قاميني عبد الرحمن كلمية حرسي عبد الرحمن ديري أو قبانك أغوين اي ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج الداهر حالك أي وهلين ايين عبد الله كلان جيس مريحان أو فرماجكو هاي باهي إيا سراكيل كالترسان هايد دانيسا وغنا مغا عابن ماليه دا او ويل كفهد ياسين لغو ييرو اي مختار اسماعيل حوغا سردونا ياشيغ يا ان علي قود لابي او جيين مغا عيادا شخصياد او فهد ياسين دونا يو ان لصو سارو كواسيو ان تودا بدن كسو جيدا بيلاها عيسى مدلود او جيجين هليبي ايو موبيلين او كمي داهي بيلوين تا مدلود اي كرداقان شبيلا دا دحي ايه هيران ما عدا جواب الرسمي غاه اي اي كلا كلمين قود لاوي حسا ياشي الى اللوقاتين اهي اي ياشي غيا ان مدح وينا هير شبيلا او عبد الرحمن ديري اي كوح ديسا كوار قلي اي ان ديب اغو اللابتان مقدشو نبسو جدنا فراها كلا بحضو ارمها دورشو اي كمابول كيسا قود لاوي او هري كوح دا وقتiga كدمادي ugu wargeliyay inuu ka laabtay qorsha ay hore iskuula dejiyeen oo ahaa in qaar ka mid ah kuraasta taala magaalada Baladweyne loo soo raro magaalada Jowhar ayaa markale u muuqda inuu hor istaagi doono damaca ay ku doonayaan boobka kuraasta beelaha qaar dilaaga Qosla Fahad Yasiin iyo Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida aan hore u baahinay madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu sanadkaani doonayaa inuu dhiso musharax madaxweyne cusub leh oo ay qaraabo dhow yihiin kaas oo ah shaqsiga ilaa iyo hadda xubnaha ugu badan ugu soo baxeen magaalada Jowhar halka uu muuqdo doorka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Ahmed Fahad Yasiin ayaa lahaa sababtii uu guud laabay ku noqday madaxweynaha Hirshabeelle waxaana inta badan xildhibaanada maamulkaasi laga qoray xarunta Nisa hase yeeshee qorshihii uu ka damacsanaa guud laabay ee ahaa hirgelinta boobka kuraasta baarlamaanka heer federaal ayaa fashil u muuqda si kastaba ha ahaatee in muddo ahay ayay ku kor socdeen madaxweyne guud laabe iminka waxa uu dareensan yahay in beelihiisa uu cadaalad u falo isla markaasina waxyaabaha ay soo qoranayaan dilaaga Qosla Fahad Yasiin iyo Farmaajo aysan nabadgelyo u ahayn maamulka urdunka ah ee fashilmay Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee kooxdii dilaaga qarsoon u shaqeynaysay niyad xun ayay kala soo tageen magaalada Jowhar dhinaca kale liiska kuraasta cusub ee doorashadooda la shaaciyay ayaa waxaa ka mid ahay rag caan ahay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka 13 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi kuraasta ay doorashadooda ka dhacayso Baraawe waxaa horay ugu fadhiyay xildhibaanada kala ah 165 Saalim Cali iyo Ibr 44 Safiya Xasan Nuur 161 Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin 152 Cabdullaahi Cumar Abshir 116 Aamina Sheikh Cusmaan 152 Cabdullaahi Xuseen Cali 153 Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil 173 Cusmaan Haaji Cali 150 Xasan Cusmaan Xuseen 155 Jawaahir Cadaawe Cabdi 180 Maxamed Cumar Dalxa 250 Maxamed Saciid Cabdullaahi 160 Nuur Siidow Baaba doorashada 13 kursi ayaa sida uu shaaciyay guddiga doorashada Koonfur Galbeed kala qabsoomi doonta maalmaha arbacada oo la dooranayo 7 kursi iyo qamiista oo la dooranayo 6 kursi guddiga ayaa sheegay in maalinta axada ay bilaaban doonto tababarka guddiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababarida ergooyinka iyada oo maalinta talaadada ahi ee 8da bishaani ay gudageli doonaan qabashada araajida diiwaangelinta iyo lacag shubista musharaxnimada doorashada golaha shacabka ee dalka ayaa dardar ku socota sida uu sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaana qorshuhu yahay in doorashada lasoo gabagabeeyo 25-ka bishaani oo horay u go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran haddii aysan Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosla Fahad Yasiin carqalad xooggan iyo rabshado aysan ka samaynin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya warqadda xilka qaadista xijaar odawaa iyo dhagarqaba Yasiin Fari oo la qoray iyo mowjad cusub oo ka kacday magaalada Muqdisho isla markaasina
Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gacanta ku haya waraaqahaasi. War cusub oo ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in golaha wasiirada kulankooda ugu horeeya la doonayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaarkood ee gacansaarka xoogan la leh dhoohane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Xogta waxay sheegaysaa in Raysal Wasaare Roble oo ka carooday damaca fila Soomaaliya iyo baarista wararka liddiga ku ah ee sharaf dilka loogu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono islamarkaasina dalka uu sharaf dhaca ka badbaadin doono. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doonto taliyaha militariga jeneraal Odawaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoos tagayay ee gaashaadhigga islamarkaasina ciidan u diray magaalada Baladweyne toddobaadyo ka hor welina amarkii Raysal Wasaaraha bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi gorgor aan la tixgelin islamarkaasina aan meel laga soo qaadin. Taliyaha booliiska jeneraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha ku meelgaarka ee hay-adda NISA gaashaan la sare Yaasin Cabdullaahi Maxamuud Yaasin Faray oo ah dhagarqabe lagu tuunsan yahay dilkii Grand Tahliil ayaa laga yaabaa in iyaguna xilka qaadis xooggan ay la kulmaan. Saddexda taliya ayaa toos u hoos taga Fahad Yaasin oo saaxiib la ah madaxweynihii hore dhoohane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana soo dadejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socota kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo iyo xilalka laga xayuubinayo garbaha Farmaajo ayaa laga digayaa in buuq siyaasadeed oo laysla og yahay laga dhigo iyadoo shacabka la marin habaabinayo. Shalay ayuu Roble dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu maalmo afar cisha ay ku maqnaa isku taga Imaaraadka Carabta oo lacago mahadcelin ahay inay soo siisay loo malaynayo. Isweydiinta ayaa ah golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliya ciidan ee militariga NISA iyo booliiska sidee ku aqbali doonaan xilka qaadista Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Roble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilantay howshii loo xil saaray ee doorashada, balse Roble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi mid aan sharci loo haysan oo Farmaajo yahay madaxweyne hore oo lamid ah midowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isla markaasina waxa uu doonayaa haddii amarkiisa aan la fulin isbuucaani Khamiista soo socota markii ay kulmaan golaha wasiirada in ay gebi ahaanba xilka ka qaadaan saddexdaas taliya ee ah garabka Farmaajo. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Gado iyo faahfaahino laga helayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gado. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheere, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in hubka culculus iyo mid ka fudud ay dagaalka isku adeegsadeen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac baleh oo ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamaya iyo dad rayid ahi, balse aan laga helin wax faahfaahin rasmi ahi. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay hubka culculus iyo tiro hoobiyaal ahi ay ku tuureen duleedka degmada Baardheere kadib weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Baardheere ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, isla markaasina isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.